xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco ismaaciil maxamed sheekh cusmaan nuur oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa baaq ula soo diray inay ka qayb qaataan bulshada reer togdheer ganacsatada iyo dadka u haysta abaaraha baahsan ee ka jirta gobolkan togdheer iyo somaliland sidoo kale waxa uu farrin adag u diray amar ay hore uga soo saareen ariga ku jira gudaha magaalada burco waxaanu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa inuu badinaa lagu waajibo maadaama dad islaam aynu nahay baaqa horena waa u diray haddana waa ku celinaynaa xukuumadda hay-adaha maxalliga ah doolariska ganacsatada qurbajoogta dhammaantood waxaanu dadka muxsiniinta islaamka ka codsanaynaa ilaahay subxaanahu watacaala maalin wax laysugu qabto oo layska taakuleeyo maalin ay ka wanaagsantahay ma jirto dadki waa baahan yihiin dad yajiyeba waa baahan yihiin yalaan culus baa jirta abaaro xun baa jira gobolkan togdheer inkastoo gobollo kale oo dalka ah iyaga laftoodu abaaraha ka cabanayeen iyo biyaanta gobolkan togdheer waa ka xad jira horena baaqa waa u diray iminkana waa diraynaa qof kasta oo islaama ama somalilandara waxaan halkan u maraynaynaa baaqa wixii uu karaamkiisa ka qaban karo inuu insha allahu tacaala dadkaa lala soo gaadho annagu haddaanahay maamulkii gobolka togdheer iyo degmadii burcaba waxalaali waxaanu ka hagrannaa itaalkayga ma jirto xukuumadda waa uga mahad celinaynaa booyadahayna soo gaarsiiyeen laakiin tiradaas waa lagu yartoo weli waa sali weynaa gobolkuna waa gobol baaxad weyn abaartuna dhinac kasta way ka jirtaa gobolka hadday tahay dhinaca hawdka hadday tahay dhinaca bariga hadday tahay dhinaca waqooyiga hadday tahay dhinaca galbeedka afarta jihaba way ka jirtaa marka waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala isagun baa inaga saari karaa in ilaahay loo toobad keeno oo baryada ilaahay la badiyo ilaahay baa inaga saari karaa abaarahan iyo biyola-aantan inagu soo noqnoqonaya waa waajib muqadisa taasna intaasaanu leenahay laakiin arigii wax ballankiisii waqtigii ugu dambaysta ahaa kowda January inaan magaalada gudaheeda haddii alla ka dhigo lagu arki karin neef xoolo ah oo jooga wixii ari magaalada imakaba horena aanu u shidara waxaan halkan u maraynaynaa baaqa wixii uu karaamkiisa ka qaban karo inuu insha allahu tacaala dadkaa lala soo gaadho annagu haddaanahay maamulkii gobolka togdheer iyo degmadii burcaba waxalaali waxaanu ka hagrannaa itaalkayga ma jirto xukuumadda waa uga mahad celinaynaa booyadahayna soo gaarsiiyeen laakiin tiradaas waa lagu yartoo weli waa sali weynaa gobolkuna waa gobol baaxad weyn abaartuna dhinac kasta way ka jirtaa gobolka hadday tahay dhinaca hawdka hadday tahay dhinaca bariga hadday tahay dhinaca waqooyiga hadday tahay dhinaca galbeedka afarta jihaba way ka jirtaa marka waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala isagun baa inaga saari karaa in ilaahay loo toobad keeno oo baryada ilaahay la badiyo ilaahay baa inaga saari karaa abaarahan iyo biyola-aantan inagu soo noqnoqonaya waa waajib muqadisa taasna intaasaanu leenahay laakiin arigii wax ballankiisii waqtigii ugu dambaysta ahaa kowda January inaan magaalada gudaheeda haddii alla ka dhigo lagu arki karin neef xoolo ah oo jooga wixii ari magaalada imakaba horena aanu u sheegnay waxaanu leenahay nuurna xarow maqal oo ku celcelinaynaa kelmadaa arigaa magaalada intaa ka hadhay kowda January waa inay dadku ka saaraan wayna dhagaha u furaan wayna hadalkaa weeleeyaan haddaan nahay maamulkii dowladda hoose iyo golihii degaanka oo isku duubanba arrintaa iyada ah in badanna baaqaa waa diray haddadana waa ku celinaynaa xoolaha nool laga saaro magaalada go-aamo kala duwan oo horeya ka soo saarteen kadib maahaan xoolaha in laga saaro magaalada go-aanka maanta iyo baaqa maanta dirisa muxuu ka yoolka ka duwan dee waxaanu ka hadlaynaa waqti baanu qabannay go-aamadan horaanu soo saaray qaar waxay ahaay ku salaysnaayeen ama ku saabsanaayeen looda in laga saaro ooda dhacmowno siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baaqa iyagu mid wuxuu ahaa markii horreysay waxaa loodaha laga saaro kii labaadna wuxuu ahaa dameeraha laga saaro
ka saddexaad ee ugu dambeeya maanta aanu ka hadlaynaa oo ayaamo yaro koobanay sanadkii cusba haddii alla raalli ka noqdo ka hadhaynaa waxaanu wakhtigaa baaqa ku darray kowda January adhiga isla laga saaro. Adhigu magaalada aad buu ugu badan yahay, xoog iyo xoog buu magaalada u haystaa. Adhigaana wakhtigiisii loo qabtay kaa baaqa hore ujeeday ujeedinun baanu ta'kiidinaynaa mid cusub maaha, maadaama ayaamo yaro kooban uga harsan yihiin xilligii aanu qabanayna waa ku sii adkaynaa. Ujeedadaydu waa taas. Cabdiamin Cabdullaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.